بسم الله الرحمن الرحيم. magacayga waa Dr. Siyaad Hilow Cabdi. waxaan ahay nin aragala macallin aha iskuulo kala duwan ayaan macallin ka soo aha. waxaan ka ahaa iskuulka Neb Girls, waxay ka dambeeyeen iskuulka Gard High School. intaa ka dambana waxaan ahaa bara jaamacadda Kenyatta University. waxay ka dambeeyeen waxaan scholarship ka helay dowladda Mareykanka, hay'ad la dhaho Ford Foundation, halkaasoo waxbarasho PhD ugu tagay Australia. muddo 17 sano ayna waxaan ka maqnaa waddanka Australia. sanadkan gudihiisa ayaan ku soo noqday. waxaanan ka qayb qaatay in aan doorasho isu soo taago Wajir South Constituency. through social democracy or democracy, negotiated democracy, odayaasha reerka aan ka dhashay waa li reebay. waxayna soo qaateen laba xildhibaan, nin u metelo countiga misana senate oo la dhaho Cabdi Maxamed Selel, iyo waxay soo qaateen xildhibaan Maxamed Cadow oo se u taqaaniin ka shaqeyni jiray warbaahinta BBC usoo shaqeeyey, Al Jazeera-na usoo shaqeeyey muddo 25 sano wariye ahaa. nimankaas markii lasoo qaatay wax badan baan damcay in aan hor u sii wato, laakiin waxaan sidii aan odayaasha uga ballan qaaday waxaan u tanaasulay labada nin anigoo ogsoon labadaas nin inay yihiin labada nin oo maanta reer Wajeer kaafin karto Wajeer South, khaasatan xildhibaanka lasoo qaatay Maxamed Cadow iyo ninka countiga. labadaba aqoon fiican baan u leeyahay. waxaanan aaminsanahay in ay isbeddel damba badan ay ku kordhin karaan labada dhinacbo, ama county ha noqoto ama ha noqoto constituency level Wajir South constituency. saa daraaddeed baan u tanaasulay oo maantana u taageerayaa oona ula socdo campaign trail kooda. tuulo walbo waxaan ku ballanqaaday inaan la tago oon u soo jeediyo dadka reer Wajir South khaasatan in labadaas xildhibaankaas lasoo qaatay oo yahay nin maanta wax badan ka bedeli karo xaaladda reer Wajir South haysato ee ku saabsan ama dhinac horumar ha ahaato ama dhinac bulshaba ha ahaato. saasaan leeyahay. intaas waa warbixintaydi ku saabsaneed constituency-ga Wajir South oo musharax aan u ahaa oo haddana u tanaasulay in xildhibaanka lasoo qaatay Wajir South. siyaasadda guud markii la fiiriyo, aniga waxaan la taliya la ahay xisbiga misana dalladda Azimio xagga dadka naafada ah. arrimaha dadka naafadana muddo dheer ayaan ka soo shaqeeyey, ama waddankan ha ahaato ama waddamada kale oo Yurubta ha ahaato. waxaan ahaa ninkii ka howlgalay howsha maanta dadka naafada loo fulinayo waddanka Australia oo la dhaho National Disability Insurance Scheme. ninkii arrimihiisa ka taliyey baan ahaa. maantana waxaan qoraal u qoray Azimio oo ay diyaar u yihiin inay arrintaas dadka naafada ah aan oga tala ka siiyo manifesto gooda. waxyaalo fara badan oo waxqabad leh ayaan ku darnay kulliba musharaxa u taagan madaxweynaha Honorable Raila Odinga. ayaa sheegi doono waxa Azimiogaas aan ku qornay manifestogeeda ku saabsan dadka naafada ah. waxaanan rajaynayaa arrimaha Azimio ku saabsan dadka naafada inay yihiin wax valuable oo maanta la taaban karo, ay yihiin dadka naafadana ee isbeddel damba badan ay dareemi karaan haddii la fuliyo arrimaha ku qoran Azimio manifesto ku saabsan disability
and disability and development, particularly qasatan arrimaha ku saabsan u adeegista dadka naafada ah. Arrintayda labaad oo rabo inaan ku saleeyo waxa waaye arrinta ku saabsan wajeer, qaasatan shacabka reer wajeer. Kulliba waxaan ugu baaqayaa doorashada hadda soo socota oo bishan sagaalaad la geli doono in laga fijignaado oo maaragta aad loo fiirsado xildhibaanka, ama xildhibaan hadduu noqdo, ama MCA ha noqdo, ama senate ha noqoto, ama women representative iyo governor. Qofka la soo qaadanayo waa in uu noqdo qof taya leh oo xaqa ilaalin karo, shacabka weyn ee reer wajeerna u adeegi karo. Hadduu u adeegi karin, fadlan waxaan iga codsanayaa inaad codkiina aad ku laqminin. Waa sida xaqiiqada ah hadda, waayo countigan dhaqaale fiican buu helaa. 7 bilyan ayaa sanadkii soo gasha. 7 bilyan haddii si fiican loo xanaaneeyo, waxyaalo badan oo xaqna lagu socdo, waxyaalo badan ayaa lagu xakameyn karaa, horumar badanna waa la samayn karaa. Laakiin waad u jeediin, second term baan maraynaa, third term baan gelaynaa. Sidii waqtigii lasoo dhisay county system, horumar weyn oo la taaban karane ma aragno wajeer. Marka arintaas baan ugu buurinayaa dadka shacabka reer wajeer in ay qabiil isku dooranin, ay isku doortaan shacabka wax u qabani karo, horumarna gaarsiin karo. Wabillaahi towfiiq.